قدوميها هيدا شغالها دمان اغاسميش قود هيدها قرنكا اكالدوين انتي كلا مرتي همانتين لتشوكتا دمانتين بعد ياد بان سلاميا وحنا دي ياد وقم هاد عينيا سمبوك يمي سانلي iyadoo runtii kulankani uu daaran yahay sida gudoomiyuhu sheegay oo aynu ka faa'iideysanay kulankii bilaha ahaa ee idin socon jiray oo aynu ku lamaaninay inaynu xog iska siino hawshii aan laf dhabarka u ahaydeen muddo dheer aad soo wadeen ee ahayd shaqaalaweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland tababarkii aynu siinay ku saabsanaa dastuurka iyo wadaniyadda iyo xeerarka wadanka oo ku soo gabagabeeyay doona hadii Ilaahay raali ka noqdo bisha 10-keeda tacabkiinii iyo midhihiinii inaynu waxa weeyaan saaka wax isaga nidaahno si aynu agaasinka xaflada iyo qorshaha ay leedahay iyo hay'ad walba iyo wasaarad walba wixii runtii kaga beegan aynu wax isaga nidaahno taasii runtii saaka ay daaran tahay waxa kale oo runtii muhiim ah waan dhiiri gelinayaa in hay'adaha dawladdu ay kulamadooda iyo awoodahooda iyo ifadkooda iyo aqoontooda sidana oo kale u wadaagaan taasoo runtii ay ka dhalanayso runtii waxa weeyaan horumar iyo waxa aynu doonayno iyo ahdaafta aynu leenahay oo nin waliba contribution-kiisa inta uu leeyahay uu runtii ku soo darayo sidaan wada ognahay shaqaalaweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo gudoomiyihii baa inala joogay ilaa 72,000 lagu tilmaamo madaxda iyo mashiinka runtii wada waa agaasimeyaasha guud shaqaaluhuna waa adeegayaashii bulsho weynta jamhuuriyadda Soomaaliland sidaa daraaddeed tala ka dhalatay dhammaanteenba dhexdeenna ayaa keentay inay mudan yihiin in lagu tababaro xeerarka iyo dastuurka iyo wadaniyadda maadaama ay yihiin adeegayaashii bulsho weynta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana rajaynayaa insha allah bidnillaahi kariim tacabkiina midhihiisii inay ka muuqato adeega bulshada iyo waxqabadka insha allah waxaanu isugu iman doonaa kulankaas bisha 10-keeda haddii Ilaahay uu raali ka noqdo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad runtii hambalyeynayaa dhammaanba mas-uuliyiintii hay'adaha kala duwan ee qaranka ilaa heer wasiir agaasime guud cududa shaqaalaha oo si aan kala had lahayn hawsha runtii uga qayb qaatay aad iyo aad baan runtii arrintaa u buurinayaa idinkana mahadcelinayaa kulli presentation-ka waxaan ku leenahay qayb kooban oo intan aan sheegayo faahfaahin doonta haddii Ilaahay ka dhigo taasaan insha Allah iyadana uga tagayaa agaasimaha guud baa idinla jooga deeqa iyo howlwadeenadii kale insha Allah bidnillaahi kariim guul baan idin rajaynayaa waan idin mahadcelinayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh